madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda India. Mudane Firandar Kumar Bol ayaa muujiyay dadaalada miradhalka ah ee dowladdu gelisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee danwadaagta la ah dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Danjire Kumar ayaa soo gaarsiiyay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo dambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi India, waxaana uu tilmaamay in uu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo India iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Kulan ay wada qaateen safiirka dowladda India u soo magacowday Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo kadib waxaa warbaahinta u akhriyay waxyaabaha looga hadlay kulankaasi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashe. Maanta ay taariikhdu tahay 29ka bisha May sanadka 2021, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee jamhuuriyadda Hindiya u fadhii doonaa dalkeena mudane Dr. Philander Kumar Bol. Danjiraha cusub waxa uu ugu horeynba madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhaweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen. Waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaana waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xidhiidhka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, xoojinta dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta, adkeynta midnimada, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Halka ugu dambeyna uu danjiraha cusub ee jamhuuriyadda Hindiya u fadhii doona dalkeena mudane Dr. Philander Kumar Bol uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey horumarka laga sameeyey dhinaca dib u habaynta ciidamada iyo dhaqaalaha iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada iyo diblomaasiyadda. Cumar Guuxor, Baynta City, Jowhar.